مدحوينها سومالي لان موسبيه عبدي ايا ديدي ديقيسا ودنك جبوتي عسومات رسمية وغتمي جبوتي ايا سوماليا وسيوي نقسو هرشي ده هشيسكا دولة ايتوبيا ايا سومالي لان اي وضاقالين ايا كوكو درهيستا اسكو دايقو ديو قدن بي ايا اسكو هرتاقي لهايين هشيسكاسي مدحوين اسماعيل عمر قيلي ايا انا موسبيه اصوب بندقاي انو دحلحادين دونا مدحوينها ودنك الصومالي حسن شيخ محمود سيدا اوكالان اي مركا لكو كولمان مقالة تشبوتي حرونتا ودنكاسي الدبا محو كدي دي مدحوين بيه كولان كان محاي ستا هاي دونيس تشبوتي ايا الصومالي وربحين تينن ايا انو كفل غينينا مدحوينها سومالي لان موسبيه عبدي ايا سيدا الى ورديو هوسي وورباحين تحوغال هشيشيغ ايا ان وحا عسومات رسمية وكهلاي نيجي سودن كجبوتي وبليه وقدن بيي ان وناكسنين حرير كودو مدحوين اسماعيل عمر قيلي ايا وصوب بندقاي انو دحدحادن دونو حيصد سياسة ديد يمرن كهودة عيركا اسكو شريري كاسي وكدح ايا سوماليا ايا سومالي لان مدحوين حسن شيخ محمود ايا ترسان ايا ان لغو خيامي كولان كي وقودن بيهي يكاد عاي مقالة جبوتي يدو هالكاسي لغاقا صحيحي اني سومالي لان تحي ودن مدح بنان او كو صوبيري ودن كا سوماليا كو ساقال بغوليو لحنك تاسيو سامي وينكو يالطي اودي اي سوماليا كو فاني سيه كو سيغن اي سي مدح بناني دا سومالي لان عصيغا كان دح دحادينيه دا لو صودري مدحوين بيحي ايا الى ورادية دو شيغيان انو قدن بيو مدحوينها ودن كا صوماليا حسن شيخ محمود انا اي كالاهايين هملوين جبوتي يو صوماليا او اي انو نسكو هرتاقي كران هشيس كيتوبيا يو صومالي لان كولان كا صدح دا مدحوين او مركلة كدعا جبوتي ايا وحا وشكي قيلين لها رئيس الوساري ابي احمد waxaan amad madaw soo kala dhex gali laha Somaliland iyo Ethiopia taasi oo ay doonayaan Djibouti iyo Somalia ana ay ku guuldareysteen dhamaan badaladii kale iyo talaabooyinkii kale ee ay heshiiskaasi isku hortaagi lahaayeen kanina waa albaabkii ugu dambeeyay iyo isku daygii ay sameeyeen ee ka soo xirmay madaxweynaha Somaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa ila wareediyo hoose oo ka agdhowey waxay warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen inuu ku gacan saaray casumaadaasi isagoo oo sheegay inaan Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadal dambe dhex marayn maadaama ay ka baxayaan heshiisyadii hore inta magaalada Muqdisho ka arimiyo oo u arkaya Soomaaliland iyo Soomaaliya si fudud inay mar kale ku midoobi karaan Soomaaliland ayaa la wareegtay maamulka hawadeeda sidoo oo kalena waxaa la diyaarinayaa heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland oo dhawaan la filayo inuu ka qabsoomi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland madaxweyne biixi ayaana ay ku ka tahay sababaha uu ugu gacan saaray kulankan maadaama oo ay xasan sheekh maxamuud iyo geel si weyn uga soo horjeedeen kuna xidmeen albaabadii siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed ay filayeen inay heshiiskan isku hortaagi karaan dawladda Itoobiya ayaa laga filayaa toddobaadada fooda inagu soo haya inay jamhuuriyadda Soomaaliland si rasmi ah u aqoonsato heshiiskan la kala saxeexdo oo ciidamadeedu ay soo cagadhigtaan fariisinka badda si kulaalaya ee Soomaaliland ay ka kireysay baahiyahan ay isdhaafsadeen Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa ay si weyn uga xumaadeen Djibouti iyo Soomaaliya hase yeeshee labada dhinac ayaa wacad ku maray inuu heshiiskooda isafgarad fuli doono oo ay rasmi ka dhigi doonaan waana sababaha uu madaxweyne Bihi xariga ugu jaray xulufada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud